كان مانتان جوغنا وا دوحة الرقي بيريليدا او دادكو كبابي بيريهي دوحة او دان وحو لتاقي خطرات دي يعيدي يالوكي او دان علاشي او بربوريي مشينا دي يتو بوينكي قلبكي بيروها او دان ايو لتاقي يدو ارقيسة دوحي او دان انو افرتا كونابا او داد حوغ لهي او يميد ساو داد كاني اها داد باحلي هاوين هورا بيشا افر تيدي ايو داد كان حوغ ليه بربوريي بيريليدي يدو داد داني او قودان تيرين بيرها كون نولايان ايان مانتا عن وحباكي رق بادن ايو بيروهو جينا ay meesha ka baxeen tan waa kanaaladii hore loo dhisay ee dooxa dhinacyada ka mariyay maantana burburay kanaaladii oo burburay oo arkaysa muuqaalkooda iyada oo dhulkan iyo beerihii oo dhan ay saa wada noqdeen Cabdirashid Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha beesha deegaanka Ruqi ayaa ka warramaya qasaarahan la xad kale ee ku dhacay beerileyda Ruqi iyo sida uu daadkani u baabiyay beeraha بسم الله الرحمن الرحيم الهورتا ماشا وحكا دعضي نصيبة آد اي آد حوق بدن تاسي او ان روحان كو قدرنا ان لقرنينين دادكي ان ورايسان اما دو قيدي وويني دي ان ورايسان انا وحا يلاه دين ابي تن او كالتو ان ارقنين ما اهين ماشا وحكا دعضي محان كورا داي كنالا دي ويبابين كيدت كيلسي كو دي ويبابين باري هي وحلقا بيرين اي جيدو انتو كو تالي خدار تكو تالي مانتا وحا كمدين طوحا ان مانتا داشو اما togaasi waxa maraya biyihii baa maraya haba yaraatee meel dambo oo laga baantana malaha khasaare aan maanta waxaan ku koobnay aanan garanayn iyo horta meesha ka dhacay daayo meel laga baantana malaha dhararkan maanta dhibtaasina tu waxa weeyaan ay keenayaan deedaadasho xoog badan ee wali wali ku dhaxay ku diinay maxaan wax xagga sare kaga daayay oo dadka waxnimayoon baa naga soo galay kulli ijiina waa uu qaaday tuunboyinkii uu qaaday goor habeenimo dadku yimiday oo ijiinadii meeraran yihiin tuunbooyinkii meeraran yihiin dalaggii oo dhan iyo wixii lagu waraabinayay macalijiinadii uu la tegay mana hayna dharaarkan maanta meel allee meel ay sar iyo raad dhigeen qiyaasaare cabdirashiid imisa beerood ayaa khasaaraha ugu xumay soo gaaray 78 beerood ayaa dooxa la mid noqday horay dhibaato ay kaloo kala maynay soo martay mayl deedaadku marmar uu dhinacyada ku ciiri soo garbayay sameen jiruu kanaalada kolba dhalangadii ku sameen jirtay way jirtay laakiin khasaare sima oo dhulkiisa wada gooyay maanaan arki jirin kanaaladan hore ayay ni sameeyay imika burburay ee dooxa ka muuqda kanaalkan kolka hore waxaa sameeyay Car International kanaalka labaad waxaa imiga waxaa sameeyay qolada ilaa maxaan ku dhahayaan DRC oo ayaa maxaan ku dhahayaan sameeyay wal aragtaano maxaba yaraatay meel laga qabtoona malaha xataa ceelal ayay gadhisay soo gacanta ku haynay bajitay DRC oo iyaguna dooxa la mid noqdo aan maxaan ku raadayaan aan maanta wax la xaga jira haamahin oo ka tulqaaday haba yaraatay waxna kamid kanaaladii hore lagu sameeyay beerilada dooxa Ruqi oo sida u baabacay una burburay oo daadkani u gabi ahaanba burburiyay iyo dooxna aad ugu fiday hababkan oo maalmi la soo dhaafay iska daba da'ayay dhulka gobolka awdal ayaa khasaarahan waxa geystay daad xoog leh oo halkan laba cisho ku socday dooxada meelihii ugu daraaya kanaalada ay ka burbureen oo daadkan xoog leh soo maray dooxada Ruqi iyo beeraridii oo khudraddii iyo ciidii dhulkiiba uu qaaday iyadoo oo beero badan ay go'een dadkii ka qodan jirnay imika ay soo taageen dhulka dadku aadka wax u yeelayay ee ka mid a beeraha ku yaala dooxada Ruqi dhulkaasoo geedihii oo dhan xididada usoo saaray oo doox uu sii ballaadhay markii daadkan uu qaaday beerihii iyo khudraddii ku taalo dhan khasaarahan maanta ku habsaday beerilada deegaanka Ruqi ayaa ah khasaarihii ugu weynaa sanadahan soo bara sida ay sheegeen odayaalka cadaayo deegaankan dooxada Ruqi ku noolay 150 sano ka hor ayaa khasaare ayan kala kulaa nugu dambaysay bay yiraahdeen sida ay sheegeen
جينكي يتوبوينك او قاضي يعلش او دميي داد كان لحاد كلا اصوه مريد دو حضر روقي وبناك وذي يلا ان بدنا او خوصو قاضي قصارا عاد اركي سيمو قال كان مغضاي وا قصارا كوي مدبير لدي دو حضر روقي واحد غير بيرد وغير بيرد ما يدور حي بقى كان جونا هاي وصار لي شيء هذا كسوى ساعه عم بينه وقاعد راح اسحبه بسبب انه هذا كان انت او دحاي سو دنبا دوخ نقدي او بيرتي ديب وريحي iyadoo aad arkayso halkaasi dhagaxdu maanta ka muuqday dooxada noqotay inay tahay beer ay ku yaaleen liin cambe iyo khudradda noocyada kala duwan geedaha shisheeye liintii baa ka haray liintii faraha badnayd ee halkan ku taalay iyadoo arkayso halkaan inta dooxay dadku ay dhex talaabsanayaan inay ahayd beer liintii ku taalay beerta oo arkaysay inay dadku qaaday iyadoo geedihii kale ka hadhayna ay dhankaa shishe ka taagan yihiin lagana baqayo inay roobab kalo caankan oo kale ay ku yimaadaan ba uu qaaday daadku xididadan u soo saaray waa geedihii cambihii waaweynaa ku yaalay beeraha liintii ood arkaysaa oo dadku la tagay oo qaaday beerihii halkaas oo xaalufu ka dhigay iyadoo beerarida deegaanka ruqi qasaar xoog la soo gaaray ayay gurmad degdeg ah ay dawladdu hay'adaha ka codsanayaan iyadoo qasaarahan uu yahay qasaar koo ku ah imika deegaanadan sida ay ka warameen dadka beerarida halkan deegaankii aad arkaysaa waa geedihii liintii oo dadku la tagay imika waa tag lahayn saleysa ay u sameeyaan iyadoo ay dadkii beeralaydii ay dhaxmuusanaabayaan iyagoo dafashaan qasaarahan xoog leh ku habsaday iyo masiibadan ku dhacday beerarida deegaanka Ruqi luqada halka saa dhan waa dhul beer ahaan jiro beeraha in kana noqdo galgalin cidla iyo dooxyo.